بسم الله الرحمن الرحيم مانت واي تاريخ وتاي افر لواتي كبشة فبر لواتي كوني لواتي كونا سابسن حلق قادس وزيرو ايو مقا عاوس وزيرو عصب حير مالي دحويني لارا ابر ابر لواتي نسيديد مدحويني هدولد قولات كون فرق البيت سوماليا ماركو اركي قضب كافر تنسيديدات فرق ديس اللابات ايو قضب كونتاني افرات فرق ديس كوبات اي دستور كدولد قولات كون فرق البيت سوماليا markuu arkay baahida loo qabo dirdirgelinta howlaha dawladda iyo ahmeed golaha wasiirada dawlad goboleed Koonfur Galbeed markuu tixgeliyay howlaha shaqo ee baaxadda leh ee horyaala wasaaradahan wuxuu xeeriyay qodobka koowaad ee xilka qaadista Cabdiraxmaan Usmaan Malaaq wasiirka wasaaradda waxbarashada Faisal Cabdullaahi Cali wasiirka shaqada iyo shaqaalaha Jibriil Maxamuud Aadan wasiirka xigeenka wasaaradda shaqada wasiirka xigeenka wasaaradda waxbarashada dawlad goboleed Koonfur Galbeed dhanka kale madaxweynaha ayaa qodobka labaad xilmo gaabis wasiir cusub ee wasaaradda hoos ku xusan maxamed yuusuf xasan wasiirka wasaaradda waxbarashada abdul qadir umar abdullahi wasiirka shaqada iyo shaqaalaha adfataah isaaq maxamed wasiirka xigeenka wasaaradda waxbarashada xeerkan wuxuu dhaqan galayaa marka uu saxiix madaxweynaha dawlad goboleed koonfur galbeed Soomaaliya mudane abdul aziz xasan maxamed lafdigareen una saxiixo billahi tawfiiq